guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa maanta kulan la yeeshay guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Soomaaliland. Ujeedka kulankan oo daarnaa si wax looga ogaado waxyaabaha u qabsoomay ama shaqooyinka ay qabato hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Soomaaliland ayaa waxa ugu horreyn basharaxaad ka bixiyay waxyaabihii u qabsoomay guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Soomaaliland Cabdikariin Axmed Xinifa, isagoo aad ugu dheeraaday shaqooyinka kala duwan ee aadka u muhiimka ah ee qabato hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Soomaaliland. Waxaanu yidhi marka hore waxaan ka warramayaa qaab dhismeedkeeda. Waxay ka kooban tahay qaab dhismeedkeedu waa guddoomiye ku-xigeen iyo 7 waaxood, waaxda barakacayaasha, waaxda qaxoontida, waaxda dhalinyaradeena dadkeena dibadda laga soo celiyo ama Liibiya ha noqoto ama meel kale ha noqoto, iyo taariibta oo sharacsan, waaxda shaqaalaha, waaxda maamulka, waaxda qorsheynta, iyo waaxda xiriirka gobollada oo mid walba ay u sii qaybsanto. Haddana qaybo hoose ay u sii qaybsanto waxaas mid walba shaqadeedu way u caddahay. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka tirsan hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ayaa iyaguna dhankooda xildhibaanada u sharaxay waxyaabaha ay qabtaan, iyagoo aada ugu dheeraaday qurbajoog dalka dibaddiisa ay ka soo celiyeen, isla markaana ay sheegeen in qurbajoogtaasi ay dalbadeen inay dalka dib ugu soo noqdaan. Waxaana yidhaahdeen dalka waxaa ku nool barakacayaal dhammaan gobollada dalka oo dhan ku nool, aan 6 gobol ee waaweyn ee dalka oo dhan bay ku nool iyo degmooyinkaba. Si guud tirada guud haddaan sheego, sanadkii 2018 tirada barakacayaashu waxay ahayd 4,400 qoys. Hadda oo aynu joogno 2019 dabayaaqadiisi, barakacayaasha hadda jira waxay marayaan 101,003 qoys, oo shakhsiyaadna u dhiganta 606,018 qof oo dalka oo dhan ku nool. waxa weeyaan tirada guud ee iminka aanu hayno dadka qaxoontiga ah ee waddankeena jooga guud ahaantood waxa weeyaan 8,905 qoys, oo qof ahaan haddaynu tirino noqonaya 20,602 qof oo qaxoontiga waddanka inta diwaan gashan ee sida sharciga sifaha sharcigaa ku joogta waddanka. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida ayaa iyaguna su-aalo weydiiyey guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Cabdikariin Axmed Xinifa iyo madaxda kale ee ka socotay hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga. waxaanu guddoomiye Xinif ka jawaabay dhammaan su-aalahaasi ay weydiiyeen xildhibaanadu. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, Hargeysa.